kulankan oo uu soo qaban qaabiyay ugaaska guud ee beesha cawliyahan ugaas xuseen ugaas qorane oo lagu qabtay magaalada muqdisho kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan waxgaradka ka soo jeeda gobollada jubbooyinka taasoo uu ugaasku baaq ugu dirayay in xildhibaanada ka soo gala ee beeshan loo beddelayo gobolka gedo taasoo uu sheegay in ayna marnaba xildhibaanadaasi ku tartami doonin magaalada kismaayo waxa uu arrintaasi ka soo saaray war saxaafadeed aniga iga soo baxday yaan rabaa inaan idiin akhriyo hadalka horti iga raalli ahaada jamhuuriyadda dowladda federaalka ee soomaaliya ugaas xuseen ugaas maxamuud ugaas qorane ugaaska beesha cawliyahan ku wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland og guddiga isku dhafka khilaafka ee doorashooyinka og guddiga isku dhafka doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada og ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalka soomaaliya og guddoomiyaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya og madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ujeeddo kursiga deegaan doorashadiisu tahay bu-aale ee magaalada madaxda dowlad goboleedka jubbaland magacaygu waa ugaas xuseen ugaas maxamuud ugaas qorane ugaaska beesha cawliyahan waxaan ka mid ahay salaadiinta soo dhistay baarlamaankii sagaalaad iyo kii tobanaad ee dowladda federaalka soomaaliya ka koobnaa 135 duub ee soomaaliya sida la wada ogyahay ama labada socotaan kursiga golaha shacabka ee beesha cawliyahan ee dowlad goboleedka jubbaland ee lambarkiisu yahay ewer 82 deegaan doorashadiisuna tahay magaalada madaxda dubada jubbaland ee bu-aale intii ay jirtay dowlad goboleedka jubbaland magaalada bu-aale iyo dhammaan gobolka jubbada dhexe waxaa gacanta ku haya nabadiidka al-shabaab sidaa darteed suuragal ma aha in kursiga lagu qabto doorasho sida awgeed waa in doorashada kursiga beesha la geeyaa meel ay si daahfuran oo aan la cabsi geli karin ama la farabgelin karin oga dhici karto maadaama bu-aale ayna doorasho ka dhici karin goobta lagu qaban karo doorashada kursiga lambarkiisu yahay ewer 8 waa in taladeedu lahaataa beesha cawliyahan oo aan aniga ugaas u ahay dhanka kale xildhibaanad xamse sheekh xuseen oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ayna marnaba aqbalaynin in xildhibaanada ay iyadu ka mid tahay ay doorasho ka galaan magaalada kismaayo taasoo ay sheegtay in cadaalad darro ay halkaasi ka dhici doonto taasoo cabsi weyn ay ka qabaan waxaana ay ku baaqday in kuraastooda loo wareejiyo gobolka gedo annagu deegaan doorashadayda aniga ahaan aan ka soo jeedo kursiga aan ku fadhiya waa jubbada dhexe jubbada dhexe waxaa laga xukumaa isagaa magaalo madaxdii ah gobolka jubbada dhexe waa magaalo madax haddii magaalo madaxdii kuraasteedii uu dalkii uusan dal madax bannaan oo doorasho lagu geli kara uusan ahayn wuxuu ku gelayaa meeshii loo arka inuu seef ku yahay kursigaas seefkiisa ama kuraasta ka soo jeedo maxaan ku dhahay jubbada dhexe waxaa u eg gobolka gedo laba gobol baa loo qaybiyey raalli baanu ka nahay waxaan ku dhahay doorasho dadban qof iyo cod haddayta dood ma imaateen doorasho dadban baa la galay waxaa la rabaa xasilooni tii horeeta ee 2011 waa musuqmaasuqa aragtay dhibaatooyinkii naga qabsaday inkastoon aad ugu mahadcelinayo beesha ani aan ka soo jeedo haddana dhibaatooyin badan oo inta nagu filan ahaa kala kulannay sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha jubbaland maxamed islaam waxaan ku leeyahay caburinta naga jooji xal nooma qaadan kartid aniga kursiga waxaan ku leeyahay seefka waxay ku tahay kuraasta nada jubbada dhexe inaan gado ku galo kuwa gado la geeyna hal isku daro kuraasta waxaa tiri mareexaan oo dhan ha tagaa tiri gado maxaad xukuntaa marka annagana waxaa tiri absami iisoo wareejiya taama kugu qurxan tahay su-aasha waa maya 100 mareexaan ahoo kula shaqaysa oo deegaankii kula waa jirtee isku dadka isku dar anigu ma doonahay kismaayo inaan ku galo saa aniga deegaan ahaan absamo waatan gobolka naga uu ku maqan yahay absamo waa nahay qabiil ahaan baan u nahay laakiin noo
كرسي وكما أها كرسي وإرقو وحان دباتا هاي ستو كراستا لاي مدهي كرو وحي كسو قلا هايان وحان ربنا شعلا هاي إنو لوغ يقدو سافك نغا كجير فرمتي سافك يغا كجير وينو واناك تنتهي وغاسك سوا وحان نغلاد دقال ما يسا دقنك وحان نغلاد دقال ما يسا سياسات دي وحان نغلاد دقال ما يسا نولش ندي waxaa nagala dagaalamaysa markii la hadlan absama weeye dadka absama ma boqol absama in baad meesha geysid cid alla cid ku ogol la xaqaa tagto cid kale inta tagto saasaad madaxweyne ku noqolaysa laakiin absama ka hayn marayaan xaqaan geyn kaban gasaar gud u dhashay kan oo gabaweyn buu dhashay ka dirb u dhashay dadku aan qaybin dhamaan garadkii ka soo jeeday deegaanada jugoonka ayaa si adag uga hadlay waxaana isku raacay dhamaan salaadinta siyaasinta aqoonyahanka gobolka gado maadaama magaalada madaxda bismillaahir rahmaan ay haystaan al shabaab waas abdullahi ugaas barrow ugaas cali ugaas ka beesha garjanta garleeyada Soomaali waxaan u mahadcelinayaa kugu shan sharaf tale dadkii noo dhigay oo horeeyo ugaaska beesha awlahan iyo intii ku taageeystay ilaaha mahadaska leh baa u mahadcelinaya inkastoo aan mid yar raacinayo waa daahnay sheekada aad sheegtay ugaas Xuseenow waa daahnay maanta adana waqtigeeda waa inay socoto waayo annaga anigu waxaan ka hadlayaa kursiga 108 intiina maqlad reer Jubbaland 108 ugaas Xuseen hadda wuxuu ka hadlayaa eber 82 anna 108 way Jubbaland shaqo kuma lihi Kismaayo shaqo kuma lihi deegaan dad xil dhibaato iga noqon karo aan ku dooran karo kuma jiraan kursigayga waa gado degmada waxaan ahay suldaankii beesha Biimal Afaaf ama Biimal Jareer ee gobolka Jubbada dhexna waa degnaa Jubbada hoosna waa degnaa Jubbada dhex waxaan ka degnaa Kaske iyo Balweyne ilaa iyo Haraw labada gedi oo labadiisa aan degnaa runtii waxaan taageersanahay kursigaani oo gobolka gedi la geynaayo haddaan aniga ahay suldaankii beesha Biimal Afaaf ama Biimal Jareer kursigeena waa in la geeyaa ama aan geysana gobolka gedo maxamed cabdi cismaan maxamed farad dheere star tv muqdisho